kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada warka kooban ee telefishinka CBA oo idin la socodsiin doona anigoo ah Cumar Saadiq. Wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka dalka Uganda ayaa toogasho ku dilay wadaad muslima oo lagu eedeeyay inuu ka tirsanaa koox qarax ka geysatay maalmo ka hor caasimada dalkaasi ee Kampala. Saraakiisha ayaa sheegay Sheekh Maxamed Cabaas Kirifu uu shaqaaleysii yar ka tirsan unugyo ay maamulaan kooxda ADF, kuwaasi oo sheegtay inay daacad u yihiin kooxda isku magacowday dowladda Islaamiga ah ee ka dagaalansa Bariga Dhexe. Wadaadka waxaa lagu dilay meel ka baxsan magaalada Kampala ee qaruxu ka dhacay. Ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhintay weerarkii qaraxa ah ee ka dhacay bartamaha magaalada Kampala. In ka badan 30 kale ayaa ku dhaawacmay weerarka oo kooxda ISIS ay sheegtay inay ka dambeysay. Waxaana saraakiishu ay ku eedeeyeen kooxda ADF 22 qof ayaa la xiriirsan iyo weerarkii salaasadii gelgeliyay caasimadda Uganda, iyadoo booliisku ay wacad ku mareen inay burburin doonaan unugyada ADF ee Kampala iyo guud ahaan dalkaasiba. Afhayeenka ciidanka booliiska Uganda ayaa sheegay in 13 qof oo la shakisan yahay isla markaana looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxdaasi oo ay ku jiraan dhar caruur ah la qabtay xilli ay isku dayeen inay ka gudbaan xadka uu dalkaasi la wadaago Congo. Wararka ka imanaya magaalada Bardaale ee gobolka Bay ee Soomaaliya ayaa sheegaya in ugu yaraan 4 qof oo shacab ay ku dhinteen 10 kalena ay ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay suuqa magaaladaasi. Wararku waxa intaasi ku darayeen suuqa qaraxu ka dhacay ay yaalaan, isla markaasina ay halkaasi ku yaalaan dukaamo maalmaha Jimcaha ay dadka reer miyiga ahi si aad ugu adeegtaan, iyo qaybo kale oo suuqaasi ka tirsan halkaasi oo lagu iibiyo qaadka. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhashay miino dhulka lagu aasay. Dhowr ka mid ah 10 qof ee dhaawaca ayaa lagu sawiramayay in xaaladooda ay liidato. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Sidoo kale saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weli iyagu qaraxan ka hadal. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka ayaa la kulmay ra'iisul wasaare ku xigeenka Itoobiya si loo dardargeliyo wadahadalladii xabad joojinta ee u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF, iyadoo dowladda Itoobiya ay ogolaatay in 396 baabuur oo gargaarsada ay galaan gobolka Tigray ee macluushu ku dhufatay oo ay hore uga hortaagnayd. Jeffrey Veltman oo ah ergeyga Mareykanka u qaabilsan amuuraha Itoobiya iyo wakiilka midowga Afrika ee Geeska Afrika ayaa shalay gaaray dalkaasi. Waxna labada ergey ay doonayaan in xukuumadda iyo xogaga kacdoonka wada ee Tigrayga iyo xulafadooda ay ku dhawaaqaan xabad joojin shuruud la'aana, ayna ogolaadaan in gargaarka bini'aadantinimo la gaarsiiyo deegaanada waqooyiga Itoobiya ee dagaaladu saameeyeen. Intii lagu guda jiray wadahadalkooda, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu shaaca ka qaaday in duulimaadada bini'aadantinimo loo ogol yahay Lalibela iyo Kombolcha oo ah magaalooyin ku yaala deegaanka Amxarada, balse gacan soo galay kooxaha Tigrayga. Waxaana intaasi dheer in 396 baabuur oo gargaara loo ogolaaday inay galaan deegaanada Tigray, sida ku cad qoraal lagu daabacay bogga Twitterka ee waaxda agaasinka warfaafinta ee dowladda Itoobiya. Warkii koobnaa oo daawadayaal aad ka daawanayseen telefishinka CBA, intaasi ayuu nagagaeg yahay. Anigoo Cumar Saadiq ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu warka xiga ku kulmi doono waxaan idin ku dhaafaynaa. Sidaas iyo ammaan Allah. Thank you.